isa wararkii xanuunka COVID-19 ka yeyna ku jirnaa iyo magaalada Muqdisho maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay waxa uu markaas xariig ka jiray olole ballaaran oo looga hortagay xanuunkaasi COVID-19 sidii bulshada looga badbaadin lahaa waxaana magaalada Muqdisho laga bilaabay buufis markaas lagu sameynayo wadooyinka caasimadda Muqdisho iyo soo kale ismaasha ganacsiga ee ku yaala hareeraha wadooyinka waxaan la sheegay in jeermis dilay lagu talagalay in markaas lagu baabiiyo fayraskaasi corona-19 ka in markaa lagu buufinayay wadooyinka iyo gudaha magaalada Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir oo hadlana waxa uu sheegay in dhammaan baah degmooyinka gobolku ka kooban yahay la gaarsiin doono arrinkaasi waxayna qayb ka yihiin dadaalada looga gol leeyahay sidii guud ahaanba waddanka Soomaaliya gaar ahaan caasimadda Muqdisho looga ciribtid ahaa fayraska COVID-19 ee sida markaasi sahalka ah ugu faafa gudaha bulshooyinka caalamka haddaba wariyaheenna Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho wadooyinka qaar ee Muqdisho xalay waxaa lagu buufiyey sunta disho waxyaabaha ilma aragtida ah uu faarisku ka mid yahay si looga hortago faafitaanka faariska COVID-19 gudoomiyaha gobolka Banaadir cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa daafur ololahan ee looga hortagayo cudurka faafa ee COVID-19 kaas oo si xawle ugu sii fidaya magaalada Muqdisho booyada sida sunta looga hortago cudurka faafa ee COVID-19 ayaa xalay lagu buufiyey meelo ka mid ah degmooyinka Muqdisho iyo wadooyinka ugu isticmaalka badan sida tan magaal mukarama agaasimaha waaxda caafimaadka gobolka Banaadir maxamed maxamuud cadu ayaa sheegay in ololahan uu noqon doono mid sii socda inta uu magaalada Bandow ka jiro sidaa aad ogsoonahay waxaa jiro coronavirus oo adduunyada dhibaato badan ku haayo waxyaabaha ugu badan oo looga hortagi karo oo maamul gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ee wadaana waxa waaye in la yareeyo faafitaanka cudurkan qayb ka mid a yareynta faafitaankiisa ayaa waxaa ka mid a in la isticmaalo disinfectionist amba waxyaabaha loo yaqaano antivirus anagoo ka duulayna marka preventionkaas ayaa caawa waxaan bilownay inaan magaalada Muqdisho wadooyinkeeda ugu waaweyn iyo suuqyaha waaweyn inaan ka bilownay inaan buufino ujeedka buufinteena waxay tahay marka inaan burburino fiditaanka coronavirus ama viruskaas fiditaankiisa kaas ogna dhibaatada nagu hayo gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Aamir Shakeeti ayaa sheegtay in dhammaan suuqyada ay gaartiin doonaan ololaha si loo dilo jeermiska ilmaartida ee uu faarisku ka mid yahay inaan dhammaystiri doono magaalada Muqdisho oo dhan meel walba inaan gaari doono suuqyadeedii meelaha ganacsiga oo dhan waxaan rabnaa bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir inay sidaas ula socdaan ee qayb weyn ee ka qaataan sababtoo ah cudurka COVID-19 wuxuu leeyahay ka hortag inaan ku dadaalno marka caafimaadka bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir inaan wax walbo oo looga hortagi karana ee maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay cudurkaas sida looga hortagi karo haddii wacyigelin noqon lahayd talaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xakameynayo faafitaanka cudurka coronavirus ee soo gaaray Soomaaliya sida uu sharxayo duqa Muqdisho Cumar Filish adduunka waxaa saameeyay cudur safmareen ah oo la yiraahdo COVID-19 cudurkaas cabsi badan oo laga qabo darteed ayaa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexeba xukuumadda waxay qaateen go'aan ah in xilliga habeenkii ah oo magaaladu ay tahay Bandow in yacni la buufiyo magaalada booyadihii dabdamisyada iyo kuwa kale ee maamulka gobolka Banaadir oo lagu soo buuxiyey jeermis dilayaal ayaa lagu buufinayaa magaalada oo dhan caawa hawshaas buufinta magaalada ah ayaa la bilaabay way soconaysaa habeenadan insha allahu tacaala inta hal qof oo ka mid ah bulshada ku nool gobolka Banaadir looga cabsi qabo ama uu la jiifo cudurka COVID-19 ayuu socod doonaa dadaalka qaybaha kala gedisan leh ee isugu jira buufinta magaalada la buufinayo wacyigelinta bulshada Haajir Cabdiqaadir RTN TV